sawir yaroo kooban baan waxa idinka siinayaa afartii suuradood ee qur-aanka ugu horeeya soo dega culamada waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qeybaa ugu horeeya inay qur-aanka usoo hordegeen waa laga yaabaa riwaayaadka oo is dhaafdhaafinaya afartani say u kala horeeyeen inaad aragto laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyay ayaa badiba culammadu tilmaamaan waa suuratl calaq inta ugu horeysa اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم، آيات كهو الرؤيه. وسوره المدثر، آيات كهو يا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجس فاهجر، ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. وسوره المزمل، آيات كهو الرؤيه. يا ايها المزمل قم الليلة إلا قليلا آيات كهو yo sura lqlm nuun wlqalmi wma yasruun ma anta binicmati rabika mannwxay culmaduyidhaahdaan waxyigii koowaade dee nebi maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyaan si fudud loogu sheeginay si xooggan loogu sheegay yanii dhowr jeer buu jibriil halkan qabto intuu nafta isugu keenay nebiga u yihi iqra' uu nabigu lahaa ma ana bigaari xataa markay neeftu kudhegigaadho u sii daayo leyahy ira waxay culamaadu yidhaahdaan al aslu fi ltacliim waa in si fududa la ysugu sheego lakin waxa hahadihi almasala waxaa la rabey bay leyahy fii qimati lintibaahi w alsaxwa in arinka soo socda wax fudud inaanu ahayn in lasoo jeediyo afarta shay maxay sheegayaane ugu horeeya aayaadkani ka warramayaan laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ينون والقلم وما يسطرون هاي علماء ذو يدهدان وحا مسألة بالجهل إن الدين لوح حجين يا يلو جاهل لي إن هم حبل حجين كارين أصل كدين تنين كسة ليسانتاي عرب waktigeedii waxa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa cadaalada hala raadiye kan ala raadiy wax badanoo kale ina tilmaami lahayd lakiin masalatu tawxiid alcilmi baydhade waaawu y markaa aqoon ilahay la barto rusushiisa la barto aakhiro la ogaado cilmi ba lagu xejin karaa waa shega koowaade laga fahmaybaydad shayga labaad ee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyiin qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada ama adaa lagu raadaynaya adaa sii milmayoo sii socda maalinba in muquuranaya ama adaa wax raadaynayo groubkaaga isku dayaya inaad biiriso halkaaga inaad ka dhaqaaqin inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya sa awgeed baa ilahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha almudahiru قم فانذر وربك فكبر كان استودوبا يوم ليلي كعودك شك ربي كان وينيه وثيابك فطهر نفط يا قلبي قاق يا مرض طاهر يال والرجس فهجر حما انا ولا تمن تستكثر وحاض ودنا الهي درتي اوط حلاك الرادين هذا كبت صنيها صبيني walirabbika fabir jidkaa haddaad qaaddana mashaakil baad la kulmaysaaye sabir oo adkaysa laleeyayyanwalagu bilaabnabi maxamed haddaynu dhahna calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee ku soo degay sida culamo badan qabto cilmigii ugu horeeyay intuu leekaa waa iqra iyo waxooga riyooyina cilmiintaasuu hayay haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yaha waxa layidhi maxay mabdaa faafi mabdaa bilow idan waxay dhahdaan khayru difaac si laysu difaaco waxa ugu fiican bay haha inad adigu weerar gasho in adiga marka lagu arko layha war waa kii wadaadka mudiinshaeg agga inooga diro adigu inaad tahay qofka wax raadeynaya ee isku dayaya dadka inuu raadeeyo laakiin insaanku dhibta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu ilaahay xidhiidh dhab a la leeyihiy mooyaane سوغيت با وحل يا ايها المزمل <سؤال> قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئه الليل هي اشد وطعا واقوى مقيلا واذكر اسم ربك بكره الهي كنستو kaisdadayow ba la yihi kacoo ilaahay isu taag